وإن أنت هاك كاستقول لك هني سعينا سيدك صح وسعينا شرفتيني سعشنا حدود ديني تقنا وإن أي عضا هدي لا هيرا وانا توطاح اللي قف كسوري سومالي وحلو بهي إن توطاح له إن عيدك الإسبر برتاقو هيا والله كرتاقني كما يسقر صلاة ولا لا هاي أمي بيسن توحيدك لا إله إلا الله محمد رسول الله هيا نسكن مت إلهي نوبر كي عالم كيغا وحن شعبك جمهورية سومالي لان حريرتا ملك استوي تشوغان وحن سو تشيدين إياه إن أي مد هذا oo isku duubnaadaan oo ilaashadaan wada jirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa waxa weeye anaga xusbihan ama mucaaradahan wuxuu nagu ahaa keenin qadaad nagu ahaa laakiin waxa la yiri hadda shaarka lagu qabsado waa laga garbaxay Soomaali jira waan ogolaanay anagoo xaq u lahayn إن دولة شديد مدحوينها يتوسك هلا قبته لابا كنيو كوي لابا تنكي بشي نوفمبر أيها عندنا ما أنت قوانك على سوص علي اللي يدو أفردي سياسة دي هالي سحنباريو وان أقراني وحانو أحريسين وحك استبع من نمال الدلتك يني بدقيدة ودك أيها نو وحك استكو أحريسين أنو مرن ما نديدين إرقوينك إلا تي كوبي صدون كهات إلا تي مغانا سلامة قدومية ها قدومية بارلمان كيكا وقورتيا كي هات بعم الشريقة إيقو أنكا مانتا شالي تلقاتي قدو كانتي لاتكياني إنا سيب درو ونكي خيرك أوينا وطوري كاسا مالن توان أقولين مركز تواعنا ودعودي دو ميهين إنا تناسو ربنو ما هن إن دون واحد شعلنا ثبنه واحد إلى لين الشرعية يدستور كي واحد قرن ما يعني ما أنتنا أرين تني واحد ويه دور شربان وكهذا الله نري ورلا بق جنتاله إن ويا له تبرد إن نجتشر تي على هن نجتشر يا ما أنتنا نجتشر واحد شعب جريس سو ما له سو تشيدين قديه ديو بقى إن أي قان كاسو دويان قان كاسو واحد ويه وأنك كاني قلوب تينو يكال تكتي إن سكسو عليسو وأنك نواب قوان كاني إن مانتا لكيني لبرت لهايستو وحالي شعب غريس ومالا هكوان توبان إن قفك قلدن قبن وايان إن وناقة اسفري وايان وحي نداوني سند يبرت بم داوني غلط كاس صعودة وينك آمسنين haddeen shaq maynu aqaan lahayn jirin dhaqankaasi dhaqanka haddeen soo celino oo qofkeena qaldan meel uga soo jeegsan weeyo mustaqbalkeena mugdi buu galiya waxaan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland naga raali ahaada koob iyo 20 sanadood ayaynu dawladnimada inay soo ceshanay oo aan ku soo ceshanay ma aheyn maslaxade xoola iyo dadba inaga dhintay xasuuq inagu dhacay waxaynu ku noolay rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wada tash oo dastuurkan u sheegay sharciga ilaahay kuma in socon inaga caankeena iyo caanka wuxuu leeyahay ilaahay la maxamed rasuulka ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo sharci baynu sameysanay keenay wayn jabinay institution iski aan dhisnay uu burbureen wada tashigii waa la tuuray war hebel uu qameeyay qabta waa ka toogsanay horta dhibaatooyinka saa inagu dhacday 15 sano markii lix waayo madax la gelisay waxa leenahay arrinta laga leexdo maantana waxa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taago waxa leeyahay waa in aan taaga kasta oo dhulkeena soo celinna si dhaqsa ah u soo celinna sharafteena soo ceshana xuduudeena tagna waa inoo yoocada hadii la hayo waana tuutaax ilaa qof kasta oo reer Soomaali waxa loo baahan yahay in tuutaaxo in ciidanka la isbarbar taago waxa leeyahay dhalinyartii buurta kashay cudurkii waa taa la daweeyey cudurkii ay ka fuusheen degmeesha waa fuusheen oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka geesiyaasha aynu ku noolahay sharafta ilaalinayay wixii dhacay
شمعه دويتنا واحد كم مسؤوله وحب فرح يسكون في الفيغنا يا نقل يسكون كين درين وحياله السوشيال ميديا ساقدين تكون هاليا كل احدا واحد كم مسؤوله كوماندر ان تشيف اذا ما راح سومال يا ام راح اذا ما مريك يا ام راح مدحوينه اي كم مسؤوله ما انا ما نقطه نقطه ان شاء الله تعالى انا ارنت يتي ملكي لو سو دايي لاسعارود عيدا كهويسنا قال عن كيستا محمد سياد بره iyadana gudi madax banaan ayaan u diri doonaa oo soo baari doonta wixii waxa soo dhaceen wixii ka mas'uul ahna insha Allah ta'ala waan la xisaabtami doonaa shaqada reer Soomaaliyeed waxa leh walaal niyadii soo cishada walaal heshiyay doorashayn u dhameynna dalka daaficiisa baan maanta horaysiinina insha Allah ta'ala intaanu sanad ku dhamaanin waa inaan xuduudeyni tagna qabiil xuduud ma sameeyo calaamada beenbeenta waa in la ka tuurna marka ciidda ka waxaan leeyahay noolada noolada ilaahay khayrin siyo gudida soo jeedisan ya waan aad iyo aad baan idin mahadnaqayna shacabka reer Soomaaliyeed maanta xumadii baa ka jirteen xumadii aakhirana way idin taala ifkana waan isku xiseenayna waa sidaan idinku aqaanay noolada noolada ilaahay jannada ha idinku waraabiyo waxaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee xariirta ah meel kasta oo ay joogaan waan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ilaashadaan wada jirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa maanta maanta maaha maalintii la is-eedeynayay ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayay maanta maaha maalintii faraha la isku fiiqayay ee la is-eedeynayay maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray maanta shacabkeenu isku duubni iyo wadajir buu baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay. Ummaddana xog siin karta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo ku jiro ee ku dhisan yahay laantiina aanu qaranku jiri lahayn waxaa tihiin dayrirka ummaddani leedahay dadka reer Soomaalilandow ama shicib noqo ama ciidan noqo ama dowladu shaqee inaad maanta midowdaan oo u midowdaan wanaagga iyo midnimada iyo difaaca qarankeena iyo calankeena aynu difaacno oo aynu nimadeenna iskarab taagno inta dhibatee allah u naxariistaan leenay waar inta noola u midooba inta nimatee allah u naxariisto weligeeda la dhimanayay oo gacmaha isqabsada oo mid noqda oo dhalinteenna banaanka joogta maanta garab waa inaan taaka kasta oo dhulkeeni soo celina si dhaqso ah u soo celina sharafteeni soo ceshana xuduuddeyni tagna waa inoo yoocada haddii ilaahay ilaaho waana tuutaaxidhay qof kasta oo reer Soomaaliya waxa loo baahan yahay in tuutaaxidho in ciidanka la isbarbar taago